wacan saaxiibayaala halkani waa dhuuxa wararka kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeya wararkeena waxaana qeyb ka a magaalada laascanuud ee xarunta gobolka sool oo dhammaanba gacanta u gashay ciidanka somalilan kadib qorshayaal deg dega oo ay dejiyeen saraakiisha hogaamineysa dagaalkaasi dowlada jabuuti oo ku biirtay dagaalkiiyo ismaaciil cumar geelle o cadeysa mowqifkeeda dagaalka laas canuud sheegana in kooxaha nabadeedka ay ka dagaalamaya magaaladaasi saacadaha soo aadan tallaabooyin deg dega laga qaadayo xilli hubkii iyo gaadiidkii ugu badnaa oo ka yimid dhanka <muchas> jabuuti ay soo gaareen hargeysa loona soo gudbiya taliska gooja caddi ee gobolka sool xogihii ugu dambeeyey dagaalada halkaasi ay marti geli doonta iyo qaar kamid ah ciidamadii ugu badnaa ee sc iyo kuwa hil harti oo saga baxay goobihii muhiimka ah ee ka tirsanaa sool ee dagaalka ay kula jireen somalilan ayaanu tabi doonaa iyo howlgalada xooggan ee ka socda dalkii qorshayaal deg deg ah oo mar kale dowladda ay udejisay wejiga labaad ee dagaalka xoreynta dalka qodobada iyo kuwo kale ayaa qeybka ataminta wararkeena ee dhuuxaee u diyaar garooba mar kale wacan saaxiibayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalna muuqaalkan sheergalay saaxiibadaada gaarsi aragtidaada waynoo muhiim haddii aynu ku bilowna ciidanka somalilan ayaa ku guuleystay inta badanba inay xaqiijiyaan nabadgelyada magaalada laascaanood kadib howlgallo xoogan iyo dagaalo ka dhacay magaaladaasi saacadihii ugu dambeeyey ciidanka somalilan dhaqdhaqaeq ay ka wadeen qaybo kamid ah gobolka sool iyo magaalada laascaanood ah ayay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan talisyadii ugu badnaa o ilahayeen ciidanka huwanta ee dagaalka kaga jira magaaladaasi somalilan waxay dajisay qorshihii ugu dambeeyey ee qabashada magaalada laascanood iyo dhammaanba xarumada kala duwan oo haatan ay ku suganyihiin ciidanka cs iyo kuwa hil harti puntlandna qeybo kamid a ay soo gashay deegaanadii horey somalilan u joogtay taasi oo go-aan deg deg a ay kasoo saartay xukuumadda muuse bihi cabdi deegaanada ay puntland timi waxaa kamid a booc ama tukaraq iyo deegaano kale iyagoo lagu amray ciidanka somalilan in saacadaha soo aadan ay soo afjaraan dhaqdhaqaaqa puntland ee deegaanadaasi ka bilowdo kadib markii laascaanood inta badanba gacanta ay ku dhigeen ciidanka somalilan oo si xoogan magaaladaasi howlgalle kaga sameeyey dagaalka magaalada laascaanood waxaa loo dejiyay ilaa saddex qorshe ah in dhammaanba ciidanka huwantay magacyada kala duwan leh ee ka dagaalamaya magaaladaasi ee laga saaro iyadoo saraakiil muhiim ahaa gacanta ay u galeen somalilan sidoo kale in magaalada lagu soo celiyo dadkii ka barakacay ee rayidka ahaa iyo in dib loo dhiso goobihii ku burburay hubabkii xooganaa ee somalilan ay ku garaacday goobihii ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha muddada ka dagaalamayay magaaladaasi waxaa intaasi kadib xigtay in la gaarsiiyo deeqo kala duwan dadkii ka barakacay laascaanood isla markaana adeegyadii muhiim ku ah magaaladaasi dib loo celiyo maadaama muddo ka badan saddex bilood dagaallo xoogan ay ka socdaan dhanka kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa dejiyay qorsho kale oo ah in dhammaanba cidkasta oo lakulahay dagaalka laas canood hurintiisa in la dabagalo laguna dhigo gacanta iyadoo tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono wararku waxay intaasi ku darayaa in laas canood saacadaha soo aadan lagu kala bixi doono qaybaha ay kaga harsan yihiin ciidamada huwanta ah ee isugu jira kuwa sya ciidamo kala duwan ee gormid ku gaaray magaaladaasi dagaalka magaalada laas caanood ayaa meel xasaasiya maraya somalilan ayaana si weyn ugu gacan sareyso iyadoo ciidamada qaranka ay dejiyeen qorshe kasta oo somalilan ay kuga guuleysan karta dagaalkaas laguna dharbad jabinayo ciidanka huwanta ah ee nabadgelyada magaaladaasi sida weyn dhaawaca u gaarsiiyey dhanka kale dowladda jabuuti ayaa ku biirta dagaalka magaalada laascaanood xili madaxweyne cumar ismaaciil geellow cadeeyey mowqifkiisa dagaalka magaaladaasi ka socdo saacadihii ugu aadanaa waxaa magaalada hargeysa soo gaaray hub iyo gaadiid aad u fara badan iyo ciidamo kala duwan uo hogaaminayo kuwaas oo qayb ka noqon doono xoreynta magaalada maadaaba kooxo si weyn nabadgelyada qaaradda wax ugu dhibi karta ay ka dagaalamayaan somalilan waxay tibaaxday hubka ay soo ugu deeqday jabuuti inuu yahay mid lasaga caawod doono kooxaha ay sheegeen in magaaladaasi nabadgelyadeeda ay kusoo duuleen islamarkaana isugu jira argagixiso iyo kuwo kale oo kusoo gambanaya magaca a c c dowlada jabuuti ayaa sheegtay in dagaalkani waxaay qeybta uga tahay ay tahay xiisada magaaladaas uu muddo qaadatay iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan nabad lagu soo dabaalo magaalada laas canood laguna soo celiya dib noloshii ka jiri jirtay bulshadii soomaaliyeed ay ku nooleed magaaladaas iyada oo laga dulqaadayo kooxaha caadeystay daadinta iyadaoo laga dulqaadayo kooxaha magaaladaas waayihii dambe dagaalka kaga jiray ismaaciil cumar geeli madaxweynaha jabuuti ayaa ka dhawaajiyay in qorshaha dagaal ee ay jabuuti qeybta ugu noqoto ay tahay sidii nabadgelyada looga shaqeyn lahaa jabuuti haddii kooxahaasi sii gudbaanna ay khatar gelin karto nabadgelyada dalkaasi ka jirto saraakiil kala duwan oo muddo dagaalka khibrad u leh ayaa qeybka ah hobka iyo gaadiidka ay ugu deeqday jabuuti dowlada somalilan waxaana la sheega in saacadaha soo aadan ee taliska goojacada ay soo gaari doonaan iyagoo qeyb ka noqon doona dagaalka magaaladaasi ka socda waayihii dambe somalilan dhinacyo badan ayaa ku taageeray soo afmeeridda kieskan iyo in uu wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabangabeeyo waxaa la xaqiijiyay in maalmaha soo aadan laascanood si buuxda mar kale dib calanka somalilan looga taagi doono iyadoo cagta la mari doono dhamaanba saligyadii iyo abaabulka cc kuwa hil harti ee ka wadaan magaaladaasi xoogihii ugu dambeeyey ee kasoo gaaraya dhuuxa ayaa tilmaamaya in maanta ay hobka culus loo adeegsaday dhowr xaruumood oo ay ku sugnaayeen ciidamada cc e kuwa hil harti ee magaaladaasi abaabulka ka wada iyadoo la gaarsiiyey khasaare aada u xoogan wararku waxay intaasi ku darayaan in somalilan mar kale ay doonayso in dhammaanba goobaha kala duwan ee gobolka sool ay ciidamadaasi weerada kusoo qaadeen laga saaro iyadoo deegaanadooda dib loogu celinayo gulufkan ayaana loo ballaariyey deegaano kala duwan dhowr aag ayaa loo qorsheeya dagaalkan inuu saf ballaaran kaga bilowdo taasi ooaysan u barbareegi karin ciidanka a cca kuwa hil harti oo sheegay in deegaankooda ay difaacayaan balse si weyn deegaankaasi wax ugu dhibay nabadgelyadiisii waxaa muuse bixi cabdi uu ka dhawaajiyay haddii dagaalkaasi lasoo abjaray inay bilaaban doonto doorashada madaxtinimo ee somalilan islamarkaana ugu horeeya gobolka sool iyadoo sanduuqaha codbixayaasha la keeni doono bulshadii deegaankaasi markii kadib dib lagu soo celiyo laguna soo dabaala nabadiiiyo xasiloonidii iyo noloshii ka jirtay magaaladaasi iyado oo xusay in kooxaha nabadgelyo deedka ah laga dulqaadi doono ee huwanta magaaladaasi muddada ka dagaalamayay ciidanka somalilan waxay maanta ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan qaar kamid a saraakiisha hogaamineysa ciidamadaasi walow ay sheegeen inay warbaahinta usoo bandhigi doonaan balse howlgalkan uu yahay mid ilaa lagu soo qaban doono boqolaal kale oo askari oo ka tirsan ciidanka ccya kuwa hiil harti ee magaaladaasi dagaalka kaga jiro markaana haddii aynu aadna deegaano kala duwan oo katirsan dalka waxaa ka socda howlgallo xoogan oo loga saaraya al-shabaab deegaanada ay mudada dheer xukumayeen ciidanka dowlada federaalka ee soomaaliya kuwa maamul goboleedyada oo ilaa afar dhan dadka deegaanka ah ayaa bilaabay uugulofka wejiga labaad ee dagaalka howlgalka xoreynta dalka iyagoo al-shabaab maalmihii ugu dambeeyey laga saaray deegaanada ugu badna wararka ka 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 ay ka heleyso dhuuxa ayaa tilmaamaya deegaano ka kala tirsan maamulada jubbaland koonfur galbeed hirshabeelle iyo galmudug in saacadihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulada iyo dadka deegaanka ay qaadeen ilaabooyin degdeg oo al-shabaab deegaano dhowra looga qabsada dagaalo xoogan ay dhex mareyn iyadoo kooxdaasi khasaare xoogan durbadiiba wajahday dowladaha sidoo kale a turkiga iyo mareykanka ayaa dagaalkan ee howlgalka wejiga labaad ee degdega qayb ka noqday kadib markii qaramada madoobay ee dhowaan xoghayaheeda uu safar degdega muqdisho ku yimid dowladana cusi udirsato ah in laga gacansiiyo duqeynta diyaaradaha oo qeyb ka ah howlgalka wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab maraykanka iyo sidoo kale turkiga ayaa sheegay in diyaaradahooda sida ugu dhaqsiyaha badan loo howlgeli doonaa kadib muddo o hakad u ku jiray kadib markii uu dagaalka wejiga labaad ee al-shabaab lasoo afmeeray diyaaradaha duqaynta ayaa al-shabaab gaarsiiyey khasaare kala duwan kuwaasoo ciidamada weerarkooda ka hor ka saara goobaha ay ku dhumaaleysanayaan diyaaradaha dagaalka da oo si weyn al-shabaab khasaare iyo jab xoogan u gaarsiiyo oo ay leeyihiin dowladaha maraykanka iyo turkiga ayaa la xuseyn sida ugu dhaqsiyaha badan saacadaha soo aadan ay u shaqageli doonaan kuna biiri doonaan howlgalka wejiga labaad ee xoreynta dalka diyaaradahaasi ayaana si toose u kale hoostegi doona ciidamada gorgor oo ah kuwa ay tababartay dowlada ee turkiga halka kuwa danabnaah ay ka amar qaadan doonaan diyaaradaha laga leeyaha dalka mareykanka labadan ciidana ayaa ugu cudud weyn kuwa haatan howlgalkani horkacayo waxaa dhanka kale la sheegan gobolka shabeelada hoose e dhankiisu uu ka bilaaban doono howlgal dhowrjaha oo al-shabaab deegaanadaa kaga suganyihiin looga sifeynayo waxaana howlgalkaasi loo qorsheeyay ciidankii dhowaan lagu soo tababaray dalka eliterea qaybo kamid a muqdisho weli ku sugayihin kuwo kalena laga soo celinayo gobolka shabeelada dhexe kadib markii qeyb ay ka noqdeen howlgalka wejiga labaad ee xoreynta dalka dowlada xasan sheekh maxamuud ayaa qorshayaal dhowra u dejisa howlgalkan oo balooyinka soo aadan soconaya wejiga labaad waxaana la qorsheeyey in ka badan sidood gobol in laga saara al-shabaab kuwaa oo ka kala tirsan maamulada koonfur galbeed galmudug hiirshabeelle iyo sidoo kale jubbaland dowladaha dariska la-ah soomaaliya ayaa dhankooda dagaalkan qeyb ka noqon doona waxaana ciidamo ka kala socday jabuuti itoobiya iyo kenya saaca maalmaha soo aadan ay soo gaari doonaan xaduudda soomaaliya ay la wadaagta dalalkaasi guud ainta ayaan kusoo afmarena tabintaan wararka dhuuxa ee muuqaalkan sheergalay kusoo biri youtubekena subskribeka saar si aad u hesha dhacdooyinkii wararka deg deg anu halkaan kubaahnam